maanta ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyaasha ciidamada qaranka sida ugu horeeyo sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigayga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha haweenka ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday hotel Saxaafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkan wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in sidayhiin loo fuliyo. Waan u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saarayhiin checkpoint uu soo galo ayaa mas-uuliyadeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas-uuliyadeeda iskale. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan ee checkpoints ka taagan inay mas-uuliyadooda qaadan doonaan insha allah, in aan u qaban doonno ninkii ay soo gudbeen inaanu yeeli doonno. Baaristiina waa socotaa, intii dhimatayna allaha inaga samarsii, inta dhaawacana allaha caafiyo. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed ummadda dhan ka dhexaysa. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga caam ahaanba ciidamada oo dhanba.